agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland iyo mas'uuliyiin kale oo safarka ku weheliya ayaa maanta soo gaadhay afaafka hore laga galo gobolka Sanaag ee degmada taariikhiga ah ee Garabag. Halkaasi oo ay ku qaabileen mas'uuliyiinta degmada Garabag, waxaana uga warbixiyay marxaladaha kala duwan ee ku jirta degmada Garabag. Maayorka degmadaasi Faarax Aadan Ciise wuxuuna yidhi safar shaqo waxaa loo dhameeyay mudane agaasime ee kusoo dhawow degmada Garabag iyo gobolkii Sanaag. Sida jirta waxaa ka jirta baahiyo badan oo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca wadooyinkaba way jiraan. Warbixinta badan kale waad ka heli doontaa, aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynayaa in baahiyaha gaadiidka ee heer degmo iyo kuwa heer gobolba wax la kala qaban doono. Degmada Garabag oo aad iyo aad runtii deegaan ballaaran ku taala, gaadiidka joogaana uu aad u yar yahay. Annagoo kusoo koobnay warbixinaha iyagiina aanu qoraal kugu soo samaynay, waxaan mudan agaasime kaa codsanaynaa. Isna dhankiisa waxaa ka mahad celiyey soo dhaweynta milgaha fiican ee loo sameeyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland, sidoo kalena faahfaahiyey ujeedka safarkiisa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Faarax oo runtii si aad iyo aad u qiimo leh nagu soo dhaweeyey anigii waftigan hogaaminayay ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waa mid ka mid a un insha allah safaradii aan ku marinay gobollada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Kugelinay xaaladda gaadiidka iyo shaqada qaranka loo hayo iyo soo furinta xafiisyada cusbaa ee wasaaradda gaadiidka ku yeelanaysay dhammaan gobollada jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan runtii maayorka ugu mahadcelinayaa. Waan kusii socon doonaa safarkayga degmada Xeerikaabo iyo Caylafin baan tegi doonaa ilaa degmada Mayd. Waan ka soo furi doonaa xafiiskii waaxda badda. Aad iyo aad baan maayorka mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay maayor, degmada Garabag runtii waa degmo muhiima, dad badan ku nool yihiin. Waxaan arkayay barakacyaal fara badan iyo umad badan oo xoolihii abaarta ay yimaadeen halka yimaadeen. Insha allah codsigiina waan tixgelin doonaa meelaha wasaaraddeedu wixii aan ka qaban karnaa waan ka qaban doonaa intii naga awood badatan insha allahu tacaala. Waxaan ugudbin doonaa madaxdii naga sarreysay ilaa heer madaxweyne ugudbin doonaa. Waa Maxamed Gumburi, wararka telefishinkan caalamiga Arial TV, degmada Garabag.